السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقت كتليفون كهاتنا ستة وسبعة ودن كان يسيلان أبان أحمد نور محمد عبد الله كم إذا أبان أنت صور سنة عين خاتمه أبانك وحوك هاليا حالة هات كت عند جنة خاتمه فذو كل أبانك وحوك كل عن باري شركة دوان كدعي دجانك أدع الضيء دجانك أربع جس دحمر إمام كسماء لان تلك دجانك عسي وكان أبان أحمد نور الله سبحانه ري شبكة ورك عالم جاه مرفد أونلاين أبان أحمد نور كوسة دوا مرفد أونلاين ولا لا وحروك يا شركة سيجا إني أهين شرب بدلة أو خلط أو بدي أو أرال أهين وحلوجة توبة يو أيارو أركايا محمد كابرشيد الصور سناجع عين خاتمه خلوا جيسنا سا أقويهم بعد هاي أرمها فكفى على أبوان بعد هاي محاك ثلاثة هاي أبوان حلي جن حمورة ومحاك هنا إن شرر دجان هذا سمعنا يكون خبطة ثلاثة عدو wax kale maaha waxa weeye dadka reer waqooyiga ah gaar ahaan dadka reer isaaq waxa la tusaya oo lagu waxaynaya oo waqtiga looga muuminaya waxaan waxba ka soo baxaynin dad dhunkoodii haysta ayaa la rabaa doorasho beenbeena iyo waxyaabo aan jirin in dadkaas lagu maaweeliyo waqtigana looga dhubiyo isaaq una ma garan nulbahantaara kuwa shaqaysanaya shilimaadkooda iska shaqaysanayaan oo khaatumo uma shaqaynayaan iyo arrin nulbahanta toona ma garad maxaad soo jeedinaysaa aad leedahay caqabadahan dadka deegaankaas way kaga bixi karaan caqabadahaas run baan kuu sheegayaa caqabadahaas waxaa weeye wax kale maahan waa caloosha iyo dhuunta oo isu furan iyo ayadoon laga cabsanaynin ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa ee munaafiqnimo waqtiga laysaga dhuminaayo ee dadna ay ku miraysanayaan dadna in lagu dul socdo ay doonayaan laakiin ummadda reer khaatumo ma aha ummad sidaas la yeeli karo laba nin iyo saddex nin iyo waxyaabo noocaasi waxay u geysan karaan malaha waxay u geysan karaan malaha waxay u geysan karaan malaha waa daraawiish weera la yaqaan haddii aan ka gudubno taa sidee u aragtaa shirka nabadeynta ee ka soconaya dhumay horena baaq u dirtay beelaha walaalaha ee dagaalamay dagaalkoodu waa istaagay ilaahay baana qaboojiyey walaal dhex galay maxaa soo jeedinaysa arrintaasi kula muuqata axmed raxan cabdilow horta waxa weeye nin keligii isdagaalamay iyo adduunka ugu xun baharar same iyo qayaado aniga nin keliya ay xisaabsan yihiin waa wiil yaabtigi waa guryo isku oodan waa guryo isku waxaysan laakiin waxaan qabaa waxaan qabaa dadka caqliga leh ee garashada leh ee ku dhex jiraahi inay guul ka keenayaan dhammaan intii usoo gurmatayna aad iyo aad ilaahay jizaha ka siiyo ilaahay jizaha ka siiyo laakiin waa isku mid baharar sabiya qayaad anigu ma kala saaro ma kala saaro baharar sabiya qayaad waa hal nin keliya weeye maxaad u sheegaysaa ergada haatan mashquulsan ee garaadada soor sanaagi caynay khaatumo ee halkaa ku sugan maxaad u sheegaysaa dabaaran iyaga xamuudur xan cabdille waxa weeye marka ugu horeysa garaadkii geeriyooday abshir ahaa allah u naxariisto garaadka kale ee garaadada ugu waaweyn ka mid ah ee garaad saleebaan ilaahay horta hore ha caafiyo ayaa dhaweyta waa ku farxay asagoo meel bannaan joogo caafimaadkiisu kaamil yahay awalna raganimadaas iyo dadnimadaas iyo karaabadaas iyo qiimahaas awalna horaan ugu sheegay haddeerna wuu la soo bannaan baxay waxaan leeyahay dad badan ayaa ra'yigiisa iyo fikraddiisa iyo caqligiisa ku socday asagayna wada raacayaan dhammaan maxamuud garaad waxay raacayaan garaad saleebaan hadalkiisa ayay raacayaan waarowba ilaa meel walba waa nala joogaane boqolkiiba sagaashan iyo sagaal kuwaan hadda isla joogna inay kulligood ay isku wada raacsan yihiin taladaas iyo fikirkaas warma garad axmed nuur haddaan sidaduna arrimaha soomaaliya waxaa la filaya in doorasho ay ka qabsoonto inkastoo aad moodo doorashooyinkii inaana sidii hadda la rabin aanay saansaan doorasho ay muuqan maxaa is leedahay doorashada sidee ku qabsoomi kartaa xamuurow waxaan dhahayaa oo arrintaas iyada aan ka dhahayaa ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkiisa ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkiisa ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa oo rasuulkiisa ka baryayaa xasan gurguurta ilaahay dalka inuu ka qabto madaxweynahaas baarlamaanka la keeni doono ummadda soomaaliyeed oo cilmiga leh
ummada Soomaaliyeed oo aqli leh ummada Soomaaliyeed oo fikrad leh dadka Soomaaliye waa dad walaal ah waa dad isjecel waa dad nadiif ah waa dad ayagoo dhan ul iyo diir isku ah qabiil qabiil kale iska dhaafa balaayada ina haysta iska saara ninka iska saara hal milyan oo dollar haduu in siiyo ilaahay baan in ku dhaartay rasuulka in ku dhaashay war dalka qabta وردالك قبطة وردالك دبا قبطة وردالك قدبك ورايا دالك كعليا وردالك كعليا وردالك كعليا داد علم لها كبروحة ودادك علم لها كبروحة اوي كيلا اوي كيلا اوي اوي ترسل اوي دادك لأو فرماتيو اوي رقي قيمها ودالها وردالك هالوكع وردالك هالوكو وردالك هالقبطو كل دالك وريايا كل دالك دالك بدبو كسعنا بيل دير بان كهات لا ياي راعا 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 قلبكي نوانا السن وهالكا انك دقي سرا يبرو والبا يوسا نوكو سو نقنن يوسا نوكو سو نقنن يوسا نوكو سو نقنن ننك اوغو وانا السن اي اوغو فيه عن اي ديمهان اي درجة اي الهي كعبسنا اي او امد صوماليا دبين اي دات كاس هلا دورتو هلا دورتو دات كاس rubbare idii sheegay wax walba raacdaala sala laga dhigo qol ka soo Soomaaliya xaqeeda hal siyo qol qol ka buuxin kara malaha waxa oo dhan cadaalad raakiin ka cadaalad suuga quraan kara raac